iyadoo siyaasadda soomaaliya ay marba dhinac u wiiqayso ayaa suldaan xasan, suldaan cabdi, suldaan maxamed oo ka mid ah salaadiinta beelaha soomaaliyeed islamarkaana wareysi gaara siinayay t v ga star xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimada ee muqdisho ayaa waxa uu ku hadlay arrimo badan oo ku aadan xaalka soomaaliya iyo siday iskula shaqayn karaan maamul goboleedyada dalka ka jira iyo weliba arrimo kale waxaana uu yiri allah ku karaameeyo adiga dowlada maamulka aad ka tirsantahay ba allah idin karaameeyaan leenaha waana laydinka filanayay waana idinkugu mahadcelinaynaa waana idinka sugayna waxaana xaqiiqa ah inaad kuwo badan oo maanta federaalka dhex taagan aad ka khayr badan tihiin intaasi waa midaas tan kale nimanka meesha la yidhaaho jubbaland waa dhul soomaaliyeed war federaalkama waxaa loo samaynayay in dalkeennii iyo dadkeennii la kala jarjaro miyaa federaalka loo samaynayay federaalkama waxaa loo samaynayay agaasiba waaxeed waddan kale inuu u yeeriyo waxa ay samaynayaan miyaa loo samaynayay jubbaland waa sheegaynaa mar horena waa sheegna mar dambena waa sheegna mar labaadna oo celinaynaa waxaan leenahay jubbaland axmed midoobe ninka la yidhaahdo waa hal qof oo soomaali ah inuu masiirkii ummaddan oo intaasoo gobol ah iyo qarannimo kitaabaad u marteen kitaabka markaad marayseenna muqdisho iyo intii idin ogolmaadnaan marina soomaaliya low yocaddo ilaa raas junbaad u marteen nimankaa soomaalilan ah oo yidhi annagu madax bannaani baan rabnaa barnaamijkoodu waa qadiyad gooni ah oo soomaalida u taalla iyagaana sheego soomaali bay u taallaa bay dheheen waana ku raacsannaa inay soomaali u taalla waana laga heshiin doonaa sidaan ilaahay ka rajaynayno meel baana wax laysla dhigi doonaa nimankan kale ee maamul goboleedyada ah ee maalin walba qarannimadii soomaaliya meel fool xun ka xagal daacinaya kitaab baad dalka u marteen kitaabkii aad u marteen inaad ka run sheegtaan oodnaan ka xishoonin oodnaan af uga xishoonin adinna uga xishoonin waa laydinkaga baahan yahay dowladaha dalka kusoo xadgudbahaya maalin kasta waxaa noo waxaa soomaaliya waxaa u jawaaba agaasimo guud baa la yidhaha saas agaasimo guud baa oo kenya saas u hadlay war annagu agaasimo agaasimo shaqadiis ma lihin waxaan rabnaa dalka in si dhab ah in looga hadlo loo mideeyo dadka waxgaradka ee jubbaland la abaabulo kuwa kale ee soomaaliyeed la abaabulo hal faker oo ummadda soomaaliyeed anfacayaan inuu ka soo baxo intaas ayaan dhihi lahaa waxaan kaloon dhihi lahaa soomaalida siyaasiyiin ah oo meel walba joogto oo dal joogto oo dibad joogta oo xukunka soo maray oo dalka soo maray oo hadda inay waddanka xukumi iyo dalkeennii ninkii u haliilahayay oo arrinteenna meeshay maraysa aad ogtahay markaa dabka la soo shidato waxaa taa asagaad la mid taha wax ka gooniya ood u tahay ma jirto anaadan waxba ii ahayn kaad hadda madaxweynaha u sheeganaysaadan waxba u ahayn ilmaha adigu aad dhashay baadan waxba u ahayn sababtoo ilmaha meeshii uu lahaan lahaa iyo dhulkii uu lahaan lahaa iyo masiirkii uu lahaan lahaa yaad cadow siinaysaa wax aad marka maanta boqolkiiba tobankaas waxaan kugula talin lahaa isku casili wallaahi bayna kuu suurogelayn oo billaahi bayna kuu suurogelayn kenyaan dabada gashayna dhulkii soomaaliyaana ka dhaafeeno waa loo baahan yahay mararka dadka in loo dhimriyo laakiin qofka xun oo damiir laawaha jileec yaan loo muujinin ummadda soomaaliya saasaan ugu baaqahayaa duubabka dhaqanka saasaan ugu baaqahaya culumo udiinka dhibka jira culumo udiinka haddaad ilaahay dartiis wixii ilaahay xaqa ka dhigay looga leexdo waa masiibo dadka xaqa u sheega qofkii gardaran qofkaas waa gardaranyaha dhaha ururada haweenka waxaan iyagana ugu baaqahayaa kan wax qaldahaya iyo kan wax wanaajinaya intaba waa wiilashiinnii war wiilashiinna qabta waad ogtihiin dalkan burbur kuu maray 72-kii sano waxaa u gurmaday oo dhexda u xirtay 90% waa gabdhaha ilaahay khayr ha siiyo soo koriyey ilmaha soo barbaariyey na wiilkii aad barbaarisay yuu meel fool xun dalkii geynin ururada haweenkana saasaan ugu baaqi lahaa ummadda soomaaliyeedna ilaahay waxaan uga baryaynaa qalbigeeda inuu mid ka dhigo
damir laawaha Soomaaliga waxaan leenahay Ilaahay ku soo hanuuniyo haddaan soo hanuuneyn Ilaahay bulshada ka dhex saaro dalkan midnimo u baahan yahay midnimo sidaas aan ku soo gabeyn lahaa wa salaamu alaykum wa raxmatu Abdullahi Abdurrazaq Adan Azani Star TV Muqdisho